wallaahiya ugu billaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta sharciga iyo cadaaladana aan ku shaqaynayo. Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta sharciga iyo cadaaladana aan ku shaqaynayo. Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta sharciga iyo cadaaladana aan ku shaqaynayo. Marka hore waad hambalyeynayna saddexdii xubnood ee maalinta horeal reebay waa kow qof xil loo magacaabay oo dhammaan intii fadhida ay gacanta siisay waa kow. Si loo arkaana waa reer bay noqonaysaa marka loo eego qorfiga baarlamaanada. Taasi waxay muujinaysaa in faham badan laga gaaray inay ku jirto danta qaranka iyo hawlaha socda in sidaa laydin ansixiyo oo dhammaantiin toddobadiinaba la siiya kalsoonida qaranka. Waxaa idin hor yaalla hawl culus. Wixii buuq jiray ee xisbiyadu isla buuqayeen ee lahaa ayaa jid bixinaya dadkoo dhan xalay maanta waxay ku seexdeen waxaa jid bixinaya komishanka baa la dhameeyey. Mas-uuliyaddaas waa idin taalla. Kolka qarankoo dhan dee nimankaa waxaa tihiin soo saaraya madaxweyneyaasha xisbiyadii qaranka ee madaxweynaha dhalay labadiiba idinka hor yaalla arrimanka oo idin kasoo wareegeen mas-uuliyaddooda. Marka waxaa idin yaala horta marka hore waxaynu waaye aragunahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad dad aan afar qofna ahaatee adigoo socdo waa inay horumaxay noo xeera. Marka horta xeer samaysta, laakiin markay qariya qari tagto haddii reference ma la waayo way safgaran waayaan. Taa ka digtoonaada oo xeer hoosaad idinkoo caafimaad qabo bannaanka jooga isla heshaan idinka idin dana aad ku shaqayn kartaan qaranka u danasha samaysta. Laba, hawlihiinni waa gudagelaysa. Waxa u horreeya la idinka sugaya oo anaana ka sugaya amanka doorashada madaxweynaha goorma la gelaya, goormaa diyaar garooba, erag kala diyaar garoobe, qaranku waa intaas isku haysta dusheena taalla. Hawsha hadda ka gudtaan waxaa soo hadhaysa oo aan ku dardaarmay hawsha diiwaangelintu kharash badan iyo waqti badan bay naga lumisaa. Doorashaduna qiimo badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin. Dimuqraadiyaduna waxay nagu joogtaa dhibaato badan oo dhiigbaxa dagaal walba naga kulan. Waa mar olo lagu jiro oo dadku culoobayo. Marka lasoo baxa dadka baa la heshiisiinaya iyadoo intii hore laga busa la buuqayo oo dhaqaale yaraaye ay taageen yaraan wax ku qabsan lahayn taaba inaga galay ay haddana tii kale soo gelaysa. Markaasayn isku arbush weyna cid walba way ku dee buuq badanta, laakiin dowladaha hore dee bahashan samaystay ee diintooda iyo cadaaladda waafaqsan way barteen. Adiga arkaya ingiriiska saddexdii sano afartan mid baa la bedelaayo prime ministerka oo way yaqaanaan sitan, dhaqaalena way u haya, dadkuna way u taabaran yihin. Inagu dhaqaale wahan doorashada ku hawl badan aad bay dalka dhiigbaxa u yihin. Waxa dhiigbaxa maskaxda dadka waynu ku culoonaa doorashada kambeyn ka yar si foolxumi nagu culoona xataa waqti aan ku neefsano oo iyadoo la nastay tii kala galama hayo. Saasaan isu raaciyay waagi dhaweyto labadii doorashoe hore tallaabo wanaagsan bay wixii hadhana waa laysku geygeyn karaa, laakiin iminka waxaan ku jiraa xaalad u baahan horta in laga saaro buuqa jira laba doorashoa iyo duniyaa loo qaadaysa. Mid waa tii xisbiyada, markaas saddex xisbi soo saartay ma madaxweynaha la dooranaya
urrada arriya madaxweynay doonaya ma dhici kartaa ilaa ururadoo urura sameeya madaxweyne ugu dulmaysaanadi u sugaa contestka sharciga maaha diiwaangelintu haddaba labada way saamaysaa marka waxaan u baahannahay diiwaangelinta sida caalamku u sameeyo inay sanadka una socoto shaqaalada aan u samayno gobollada la geeyo ay hoos timaado oo si joogta u maamushaa iminka maxaa dhaca commissionka markay doorashada cadiis dambe uu iska nastaa waa freda 2-3 years baan hawl badan qaban commissionka marka waxay ahayd inaad samaysaan officeyaal ilaa distrigida taga oo shaqaalihiina oo dhaatadiina ururiya oo protective ah security dhaatadiinu ay tahay dee protective dabeetana aynu soo galo doorashada idinkoo diyaara laakiin mar qura ula diiwaangelinta ha galo waa 8 million dollar 8 million baa ku baxama 7 million haddana doorashadii baa laoranaya hala galo waa 7 million kale 4 million waa security-ga iyo bibarka waraaqaa laga shaqeeya intaa idinku baahantihiin intaa in lagu kala ku baxaysa oo security ka badan dadal yara weyn oo waxba hayn abaara iyo qas iyo ku jira marka waxaa la idinka doonayaa idinkoo ku cusub idinkoo hore uga shaqeeya idinkoo waaye arag ulahayn badan cilmiga oo tarmeelbaga inaad ka fikirtaan war haddii aynu doorashada dalka lanoo saaray sidee dalka doorashada dhibaatooyinkooda loo yareeya positivekoodana loo qaata markaas waxaan buuq inaga yaraanaya haddii kale intii doorashanu galo waa iskooda mid un marka la galayo waa daqaal iyo qolo iyo buuq marka laga baxo waa inta lasii qaboji waaba rotiin bini aadmuna dee wuxuu qaataa waaye arag ou ka baxa I hope inaad taa xalisaan sidooda aynu heshaan fishan ka dheer ay wataan anugu wadala shaqeynan gacan buuxaa naga helaysaa hawlaha wixii fudeynaya waxayna intaagu waayen intaa iyo wada shaqeyn wanaagsan dhammaantii soo dhawaada dee idinku baa la sugaya imika qaranku idinku sugaya kolkaasaa expectation badan badan baa lakalasiinayaa iyadoo taagtii looga allah idin sahlo marka anugu se waan ogahda waa idinla gelabgelayaa halaanjo waa mahadsantii ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed